fadhigii 27-aad ee golaha wasiirada Soomaaliland uu shirgudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku qabsomay habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference ayaa warbixin waxa laga dhageystay wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka diinta iyo qafta iyo ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland ugu horeyntiina wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa golaha uga warbixiyay xaaladda xanuunka COVID-19 ee dalka oo waqtigan soo laba kacleeyay isagoona sharaxay kor u kaca xanuunkaasi bilihii January ilaa March ee sanadkan 2020 inta la baaray bulshada waxaana wasiirku u kala saaray sidani bilaha sanadkan inta qof la baaray inta qof laga helay iyo inta u dhimatay bishii January ee sanadkan waxa la baaray 4,390 qof waxa laga helay 9,000 qof waxa u dhintay 2 qof bishii February-na waxa laga baaray 5,090 qof waxa laga helay 2,230 qof waxa u dhintay 13 qof bishan March ayaynu ku jirno waxa laga baaray 4,510 qof waxa laga helay 607 qof waxana u dhintay 29 qof golaha waxa mar kale la isla qaatay in taxadarkii la xoojiyo lana raaco tilmaamaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ay ugu muhiimsan yihiin kala fogaanshaha xirashada afsaabka iyo farxalka dhowaana ay go'aamiso saari doonto gudida heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19 dhinaca kalena wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland ayaa golaha ugu warbixiyay xaaladda abaaraha ee dalka uu ku sugan yahay hadda waxa uu tilmaamay guud ahaan in biyo la gaarsiiyey 130 tuulo kuwaas oo loo qeybiyey 7,800 oo foosto wasiirku waxa uu xusay in biyo dhaamiska ay xukuumaddu qeybisay waqtiga ay deegaanadaasi u baahnaayeen inay biyaha helaan haddii gurmadkani dib ugu dhici lahaana ay ku tegi lahayd dadkaasi inay ku iibsadaan guud ahaan lacag ka badan $140,000 balse ay dadaal ballaaran xukuumaddu gelisay sidii dadkaasi loo soo gaarsiin lahaa biyo bilaasha oo ay qeybinayeen booyadaha dowladdu ugu talagashay inay waqtiga abaaraha bulshada xaraadan u dhaamiyaan horena loogu iibiyey gurmadka abaaraha tuulooyinka ugu daran ee biyo la'aantu ka jirtay ee xukuumaddu biyaha gaarsiisay waxay ka tirsan yihiin gobollada kala ah gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sool, gobolka Sanaag gaar ahaan Ceelafoon iyo Garadag, gobolka Muradijeex gaar ahaan Cadaale iyo Salaxley. Ugu dambeyntiina waxa uu golaha warbixin ka dhageystay wasiirka ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska oo golaha faahfaahin ka siiyay shidaalka qaaliyoobay maalmihii u dambeeyay warbixintaasi kadib wasiirka waxaa loo xil saaray inuu ka howlgalo sida ay bulshadu u heli lahayd shidaal jaban maadaama ay waqtigan abaaro baani ka jiraan deegaano badan oo Soomaaliland ka mid ah guuleed maxamed aadan guuleed cunaabi telefishinka maan hargeysa